golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland oo shiran caadi ahayn maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal siyaasadeysan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayga Khalid Fantastic. War qoraal oo goor dhaweyd ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabta Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sidan: golaha wasiirada Soomaaliland ayaa si adag maanta u cambaareeyay weerarka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka soo jeeday Soomaaliya. Falfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta yeesheen oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa lagu lafaguray weerarka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee maamulka Muqdisho ku hayo jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ugu dambeysay dacwaddii ay dagaalkii ay u galeen sidii aanay xulaha Soomaaliland u dhoof lahayn, taasoo markhaati cad u ahayd carqaladaynta dhaqaalaha Soomaaliland, balse dadaal dheer oo dowladda Soomaaliland ka gashay siidaynta xulahaasi ay ka degeen dalkaasi Sacuudiga. Golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu cambaaraynayaa weerarada joogtada ee maamulka xamar ku bartilmaameysanayo horumarka Soomaaliland, taasoo muujinaysa cadaawadda aan gabashada lahayn ee shacbiga Soomaaliland u hayaan. Waxaan marnaba qarsoonayn bay yidhaahdeen is hortaagii bareerka ahaa maamulka Muqdisho ay isku dayeen in xoolaha ka dhoofada ka daweyn ee magaalada Berbere ee Soomaaliland aanay ka degin dalkaasi Sacuudiga, balse waxa ayaan darro ah bay yidhaahdeen in ay guuldaradaasi kadib sheegato xamar guusha Soomaaliland xoolaheeda ku geysatay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliland waxay si ballaadhan uga mahadnaqaysaa bay yidhaahdeen dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya labada geesinimada leh ee ay ka qaadatay dejinta markabkii sidii xoolaha ka dhoofay, Soomaaliland kuna garowsatay muhiimadda isku socodka ganacsiga labada dal. Haddaba dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay yidhaahdeen iyadoo ka duuleysa iibgeynta lafdhabarka dhaqaalaheeda ee xoolaha nool, waxaa ka go'an in dadaal u gasho helidda suuqyo ganacsi oo cusub iyada oo sii xoojin doonta xidhiirka ganacsi ee hore. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu wuxuu warbixin ka dhageysteen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda. War saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland waxaa ku soconaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsamaad Jaamac, Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Caalamiga Somali Cable, Hargeysa.